مدحوينة وحنو باق كودرين أناكو بيش جبوية باق علوسبان كودرين أناكو اسكت باتيسن بيش جبو بيش البولشدة سيبان كوري انتا امساس انا اوية دولمان تحي أناكو كومجرو صدح صدح دار odayaasha dhalinyarada haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda oo gaamiyo madaxweyne Biixi waxaana sidoo kale ay sheegeen in duulaan lagu yahay shaqooyinkii ay gaarka u lahaayeen sidoo kalena waxay fariin u direen hay'adaha iyo xukuumadda oo gaamiyo madaxweyne Biixi البولشدة سيبان كوري انتا امساس انا اوية دولمان تحي انكو كومجرو صدح صدح دار حق هان لحي انو حان كوري امقيا هاي تدكاسي باركاعا كود دعي وحي كشاقيسان ايان مهردو رئيسيا رئيسيا اي كشاقيسان ايان رئيسيا دا اي كشاقيسان ايان اتوبيان بار لغا كيني بان كوري اتوبيان لغا كيني دان اتوبيان مهردو اي كشاقيسان ايان انتا لغا سار اتوبيان بار والحيستا gurgiriyow ka shaqeysanayay ma kuulay dadku biiniyeen akaa kuba la yiraaba la keenay kaba ay ka shaqeysanayeen kaar gooba la garab dhigtay gobolka Awdal jifo jaqba tibaanta ma arkaan raashina yimaada ma helaan saami qaybsigii gobolka Awdal ay ku lahaayeen maadaama uu gobolka Awdal dhin labada beelood baa uga diga beelaha dulmanayo waa iyo beelaha gadi buurse saddexda waxaan ku dhigay tadaara taa saddexda dhalada isku reer Soomaaliland iyo shimciida qurumaha ka dhaxaysa iyo hay'adaha caalamka iyo madaxweynaha iyo waxaan kuula magaraysay wasiirada waxaan sheegaynaa xaqi ay beeshaas lahayd inuu ka maqan yahay u sheegaya madaxweynaha Soomaaliland gobolka Awdal waanu dulmanahay waxaanu ka dulmanahay haddaanu nahayn farsamo yaqaan ama kabaantolo ama bir antuno ama rais allahnu intiba waanu ka dulmanahay oo waxaan beesha gabooyaha tumaalada anaasiinta بيش بلشدة بانا موقفك وحن يقول سلام يا صدق قرآن مقرن وحن كوري ملح ويني أنك وان ظلمين سنة يا أدان لان كياغو مارك ما زو حبار شمال كمال يا تعليين تا مقالة راق اللي قلينا أقل الله ينوحر سنة يعني نمر يا وحن دونا إنا إن مدردان نور رئيسي oo dhalinyarta noo qortiin oo maamulinta noogu dartiin ma garan waxaan gargarayo baan samaynay waa badaal caleeg madaxweyne salaaniga gudoon madaxweyne waxaanu baaq kuu diraynaa anagoo beesha gabooye ah baaq culus baan kuu diraynaa anagoo iska dhibaataysan beesha gabooye beesha birmaanla ka tirsan ayaanu kuu diranaynaa gargarayaal baan waddanka ku qabnay aanu ka shaqeynaynay waxaan ku shaqeysanay wixii midna toona ma haysano madaxweyne waa inaad abaalka naga soo gudaa anagu xalay waxaan magaalada ku haynaa ma jirto waxaasan ciishanayna waxaan ku sameyno iyo waxaan waanana laga dulqaaday jikaakayaal baana lagaga dulqaaday xalay waxaan camal haynaa ma jirto waxaa gargarahaan baan anagu wax camal beelaha dulmanayaasha haddii aanu nahay beelaha gabooyaha annagu waanu cabanaynaa waddanka gudihiisa uu kama cabanayne waxa weeyaan waxyaalihii aanu lahaan lahayn hadday maxaan ku dhahday kaba turista tahay hadday timaha tahay haddii maxaan ku dhahay rayislayaasha tahay haddii gergirayaasha tahay waa laga barakacay waxa yimiday teknolojiyo cusub baa iminka caalamka soo gashay markaas sida laaljigeed waxaanu rabnaa caalamku inuu hoos noo eego wixii aanu qabanaynay maadaama uu ka barakacnay caalamku hoos noo eego madaxweynuhu hoos noo eego dadkan dad waxay ahaayeen gacantooda ku nool maantase waxaanu ku jignaa barabax barabaxaasoo ah mid aan ilaahay mooyaane bil aadan loo ogeyn runtii hadday deeqa tahay hadday gargaar tahay hadday waxqabad kala tahay haddii xukuumadda dad ka qayb gala ay tahay runtii aad baan uga dulmannahay xallo waxaanu ku qabnaa midna ma jirto marka waxaan jeclaan lahaa runtii in dowladda hadday tahay
هيدا وحبيحية هذيت هاي تتك جرجر كصادر هذيت هاي انت تتك هوصلو ايه بنتي يجو ادمانت عبد الرزاق عمر معلوليو تلفزيون كي سي بي اي بورم. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها